goobtii gabooye iyo goobtii Soomaali weyn waa qaybta ugu horeysa insha Allah. Qaybta labaadna waxaan ku taataaban doonaa dalkeeni iyo laxamista ku kacday dowladii barakaysnayd iyo qiimihii dalka ummadda Soomaaliyeed iyo noloshii dadka ummadda Soomaaliyeed ay rabeen iyo sida maanta wax u socdaan insha Allah. Taas ayaan kaga hadli doonaa. Marka qaybta koowaad biidmillaah waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaan bahda gabooyo meel kastoo adduunka dacaladiisa ay kaga nool yihiin. Gabooyo waa dadkaydii, waa dadkeenii, waa ummaddeenii, waa dadkii Soomaali ugu qaalisanaa oo ugu qiimo badnaa. Reer Landeerow dhagaha furta, anaa maanta wax idiin sheegayo, dhagihiina fura, horeyna waa idiin iri. Reer Landeerow, gabooye waa ummadda Soomaali. Horta dhibaatada Soomaali haysata koo waa meesha uga timid. Marka labaadna midaa idiin sheegayaa, gabooye waa dadka Soomaali ugu qiimaha badan. Gabooyaan ahay, gabooye waa dadka Soomaali ugu qiimaha badan. Waa dadkii Soomaalinimo ma taqaanaa ku noqday inay dalkoodii u halgamaan oo sameeyaan hubkii ugu qaalisanaasoo adduunka oo lagu dagaalamayay casrigii jiray daataan. Waa dadkii dalkooda seefgareeyey. Gabooye maanta meel kasta ummadda Soomaaliyeeday waa la soconaa. Meel kastoo ay ku nool yihiin waa lagu bahdilaa, waa lagu xumeeyaa, waa lagu takooraa, waa lagu fogooyaa, waxaa laga dhigaa inayna Soomaali ahayn. Gabooye waa ummadda Soomaali ugu qiimaha badan oo ugu qaalisan oo xalaash ah oo weligood wax xadin oo weligood wax dilin oo weligood ka hor imaanin islaamnimada. Waa dadka diinta maanta dadka ugu badiya, waa dadka cilmiga markay noqoto farsamayaqaan ugu badiya, waa dadkii dalka Soomaaliya oo dhan kor u soo qaaday. Gabooye waa dad Reer Landeerow kulligiin idinka qiimo badan. Maanta waxaan ognahay oo tan ugu dambeysay ay tahay bliis. Waxaan idinku codsanayaa gaarsiiya in alle inta aad gaarsiin kartaan walaalayaal, bliis haddaad sidaydoo kale aaminsantihiin gabooye oo aad jeceshihiin oo aad gabooyetihiin sidaydoo kale walaalayaal, anigu gabooyaan ahay, haddaad gabooyetihiin bliis share my video, u gee asxaabta xanuunsan iyo Landeerayaasha laankaa ka go'aanay, u gee. Maanta dadkeena ku silicsan oo la sheegay waqooyi galbeed, waqooyi Soomaaliya oo maalin walba lagu haya xanuunka, oo maalin walba lagu haya xanuunka faraha badan, oo maalin walba lagu haya gumaysiga, oo maalin walba lagu haya takoorida, oo meesha ay degan yihiin laga dhigay bilaacadda wasakhda lagu shubo, oo biyaha ay cabayaan laga dhigay bilaacadda biyaha maxay tahay qashinka lagu shubo, oo takoorka adduunka ugu xun lagu sameeyo, oo la yiri Itoobiyaan baa walaalaheena iyaguna waa cadowgeena number one la yiri, oo ayaga laga faanay Itoobiyaankana hag la siiyo oo dhinacyada laga dhunkado. Sheer gareeya waa idin baryaa bilis gudbiya u geeya walaalaha Soomaaliyeed. Gabooye baan ahay, gabooyaan adduunka ugu jecelahay. Soomaali waxadooyay dalkooda dumisooy, meel walba baabi'isooy, ummaddii oo dhan gubtooy. Reer Landeerow, gabooye waa dadka idin kugu boqorsan, waana dadka boqornimada idiin qaadi doona, waana dadka idin kugu hadhowta aad kulligiin wada hoos imaanaysaan. Anaa runta idiin sheegaya, gabooye waa dadka aad kulligiin hoos imaanaysaan, because waxa aad up to now 2018 ku samaynaysaan, waxa aad 2018 la taagan tihiin, waxa 2018 maanta meel kasta oo ay ku nool yihiin meelba meel bay dhaartaa. Laakiin meesha ugu xun oo ugu xun oo lala yaabay oo adduunku gacanta ka taagay oo dadkoodii Soomaaliyeed ee u eeg ee lamidka ah dhahaaya axmaaradaa nooga fiican, axmaaradaan ka jecelnahay, oo biyaha wasakhdaa ku shubaysa, oo eeryadooda diiday inay gawaaridooda galaan, dadkaas ayaan maanta la hadlayaa. Soomaali idinkaan ahayn markay noqoto Soomaali. Runta dhaladka Soomaali waa gabooye. Qofka dhaladka ah Soomaaliya waa gabooye. Gabooye waa ummadda Soomaali reerka ugu qiimaha badan oo ugu qiimaha badan oo ugu xalaalsan oo xalaal quudatada ah oo diidan in ummadda Soomaaliyeed xataa weligood qof aan xadinin, weligood qof ma xadinin, weligood qof ma dilinin. Baaba 30 sano dalkeenu ku jira, weligood dowladda qof kuma qaqabsanin, weligood qofna ma jiijiidanin, weligood xumaan dalkeena kumayna samaynin. Actually waxay dalkeena ku sameeyeen wanaag waa dadkii difaaca dhan iyo hubka dhan sameeyey, waa farsamayaqaaniinteenii, waa wax injineeradii ummadda Soomaaliyeed. Kuwa ka faanaayo oo baabacsan oo maxay tahay macawista xun oo qaadka gudishooday oo hoogay oo ba'ayo axmaarada kabaha ka daba qaadayo, wallayo billayo talle boqortooyada aad ka subkan doonto oo aad kabaha u qaadi doonto waa gabooye. Nafsiga ka socda waqooyi galbeed, ka geestu ka gees meel kastaba ha ahaato, qolo kastaana ha degto,
waxa ka socda waqooyi galbeed, waxa ka socda waqooyi, hala joojiyo, hala joojiyo. Waxa ii dhaama Itoobiyaan, waxa ii dhaama Axmaar, waxa ii dhaama maxay ka gabooye oo wasaqda ugu shubaya meeshooda oo biyo xalaal oo biyo nadiif xataa loo diiday. Wariyaa adduunyada ba inaynu ku gadiyaan rabtaan, sidee u dhaqmaysaan, sidee u fakaraysaan? Dadkeenna walaalaheen oo noo dhashay oo qiimaha badan oo sharafta badan oo quruxda badan oo aad ka wada faanaysaan oo aad tirahdeen maya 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 aad tirahdeen reerka adduunka meesha horta balaayo dhan qabyaaladoo dhan waxay kasoo gashay Soomaaliya waa waqooyi. War waqooyi horta qur-aan hala saaro oo waqooyi qabyaaladan tiradii ka badatay oo ka badatay oo ka badatay oo dhaaftay oo buux dhaaftay oo ummaddii dhan karoos garaysay ha laga qabto. Waqooyi dadkeennii waa maxaa ku dhacay? What happened? dadkii naga dhashay oo dhalnay oo aan maxay tahay faamilka ahayn waaye maxay tahay qabyaaladan habeen iyo maalin lagu gumaadaayo walaalaha Soomaaliyeed xataa waxayna soo gaartay Maryan Marsool iskuulay dhistay xataa oo tir dadkiiyo tacliil la'aan war xataa iskuulladii ma tegi karaan wariyaa Soomaaliya war ma ka haysaa wariyaa gabooye iskuulla ma tegi karaa gabooye iskuulladii ma tegi karaa horta taa ma wagtihiin iskuulladii waa loo diiday waxaa tir gabooye ataa ilma dhiganaysid waxa la yidhi oo gabooye ataa na taaban caruurtaa naga taaban gabooyaa ta caruurtaa naga taaban iskuulladana lama aadaysid iskuulladii lama aadaan wariyaa biyihii lama cabaan ilaahay ka baqa ittaqullaah yaa khay ilaahay ina abuurtay ka baqa biyihii ma la cabaan walaalayaa biyihii waa u diideen inay la cabaan biyo lama cabaan oo xaafadoodu waxa la gaaruhu xataa ma ogola inuu geeyo qofka oo gurigiisa hortiisa dhiga xataa tagsiiluhu wuxuu dhigayaa baa la yidhi meesha laga galo xaafadda buulee oo ma galay halkaan because gabooyaa ta iskuulladii waa ka takooreen gurihii waa ka takooreen suuqyadii waa ka takooreen laakiin axmaarada xabadkay ku qaateen can you believe it axmaarada xabadkay ku qaateen laakiin dadkeeni meel kasto haysoo wicin please haysoo wicin aan qolo xumaan raali noqda qof dab daran baa isoo wacayay waa u jeedaa life inaan ku jiro haysoo wicin wariyaa life inaan ku jiro waa ii jeedaa waxaa laga sameeyay waqooyi oo lagu haayo lagu haayo ummadda gabooye hala joojiyo ummadda gabooye waxaa lagu haayo hala joojiyo takoorka oo maxay haytay dhaafay buux dhaafay oo aan ahayn takoor ibni aadannimo adduunyadana way ku raaxaysanayaan adduunyada meel walba waa joogaan oo waxay leeyihiin waabaana la dilay waabaana la dagaalay iyo dalbaan ka go-aynaa gumaysiga lagu haayo reerka la dhaho gabooye gumaysiga lagu haayo wargabdhahooda meel lama fadhiisto oo wiilashooda iskuulladii ma aadi karaan oo waxbarasho la'aan baa ku dhacday ilaahay ka baqa soomaaliyeed waxbarasho la'aanaa ku dhacday iskuul la'aanaa ku dhacday waxay awoodi waayeen maxamed aqana walaalkii qaali soo dhawow waxay awoodi waayeen ilmahoodii inay geystaan iskuulladii dadka soomaaliga ah tagayeen waa loo diiday waxaa la leeyahay xataa dowlad iskama daaba dowla waaba loo diiday ma ka qayb geli kartaan baa la yidhi because gabooyaa tahay because waxba ma tihin waxaa la dowladda kama qayb geli kartaa waxaa loo diiday iskuulladii inay la tagaan waxaa loo diiday meesha biyaha ka cabaayeen nadiifka inay ka cabaan waxaa loo diiday xaafadooda tagaa sida inay gasho waxaa loo diiday iskuulla fiican inay yeeshaan waxaa Maryan Marsool aruusatay lacag fanaanadii ummadda Soomaaliyeeda qaranka ee qiimaha badnayd ee weliba wadaniyadda ahayd ee weliba dadka jeclayd oo anigu aad u jeclahay for real aan aad u jeclahay waxay aruusatay lacag waxay tagtay maxay tahay meesha la yidhaahdo waqooyi waxaa isoo gaartay ayadoo uguma dhihin laakiin waa sida ummadda Soomaaliyeed anigu awaligeeba lama hadlinaa wishina la hadli lahaa Maryan Marsool laakiin maxay tahay waxay soo gaartay in la yiri iskuul bay dhisatay iskuulka xataa waa xataa waxay ku qortay baa leh Traawi waa loo diiday magaca Traawi oo waxa la yiri maya maya maado maya magaca maama dhimaan iyo maxay tahay gabooyaad noogu qoraysaa magaca ha noogu qorin magaca Traawi waa fanaankii waa abwaankii Soomaali ugu weynaa wargumaysiga iyo dhibaatada iyo xumaanta iyo ceebta iyo fawaaxishada lagu haayo dadka walaalaheen oo nala dhashay oo qiimaha badan oo sharafta badan oo idinka dhanba idin soo qiimeeyay oo wanaag aad ku naaloonaysaan soomaaliya idinla soo sameeyey awoowayaasheen biraha ma garaacan jirin ree baadiye ahayn waxba may aqoonin waxa biraha u tolay oo gamuunka u sameeyey oo ummadda inay iska celiyaan sameeyey oo qalabkii lagu dagaalamay dhan sameeyey waa gabooye wax alla waxa soomaaliya aan weligood wax dinin weligood wax xadinin weligood qof islaama dhibaato u geysan ummadda soomaaliyeed daacadnimo iyo wax soo saar kula shaqeeyay waa gabooye waxa ilaa hadda xalaasha iyo wanaaga ee dalka soomaaliyeed inuu wanaag noqdo ka shaqeeyo gabooye weeyaan waxaan idin leeyahay wariyaa reer waqooyiyo war alla idin ka baqa ilaahay idin abuurtay ka baqa gariiriyuudu ku dhicin ilaahay idin abuurtay ka baqa war dadkeeniyaa tihiin waan jecelnahay war soomaali baa tihiin war innaga dhan waxba ma kalanihiin war dhammaan tihiin meel kastoo aad joogtaan hadday buuhoodla tahay iyo hadday tahay hargeysa gadaasheeda iyo hadday tahay maxay tahay boorami
وردت كلا نهايو والله ببي أو والله هلاقي أو والله كريدي إلهي كبقى أو جوجيا ولا لي الجميس قال لي مذبط كور كان إيه حمان كان ترى ضبطا جوجيا جوجيا ولا لي مذبط كور كان مذبط كور كان هلا جوجيو تدك الصومالي يضع ضوء وضع نشين كل جال اسكم مد أيينو ماي كل جال لم أدري أهل بينو ماي كل جال اسكم سنجي بينو ماي كل جال حال ميلان كوضني مد كل جال أبتي أنا أدري قرابينو ماي ورحلة جوجيو ور انت قالوا قريب انو كبعي صوماليا او ريالي قريب على دار الله انو كبعي او مد صوماليا دور دم بربر بي تاني يرس كجرتا ور امدا اللي باعتضا الوحاية هل قدايو امدا اللي باعتضا الوحاية هل قدايو او قميسيقا ايا حمانتا ايا مدبتكوركا ايا عيرينتا ايا كفاندا ور قبنا حتى المصارمة ويلش المسلامة اللي قعنتي باليسك قوينيا و 2018 قال يا اسلام باسل دقل وحي اسلام دقل عداني مدو waxay isla dagan buuri iyo hindu waxay isla dagan ummadii ilaahay xalqiga adduunka uu abuurtay oo dhanba isla dagan sidee ayaa gabdhaha quruxda badan oo naartay oo gacanta lagu sameeyay iyo wiilasha biyo dahabka u eeg ee gabooye ee naga wada sharafta badan ee idinka wada qiimaha badan ee idinka maxay tahay daacadsan ee idinka alla ilaahay toobkeen badan because kuwa ilaahay waxay nooga toobkeen badan yihiin dadna ma dilin dadna ma xadin awoogoodna waxna soo xadin awoogoodna dalki ma buburaayoogana waxna ayagu daacadnimo ayay ku jiraan saasay tahayna meel kasta ayaa lagu gumaystaa meel kasta ayaa lagu xumeeyaa meel kasta ayaa laga faanaa meel kasta ayaa goori loo dajiyo kaligood meel degan yihiin war macaaboo saasay haddaad tagtay kaligood meel bay degan yihiin haddaad baryo dhan tagtay kaligood meel iskaba daa meesha ugu sii darana oo ugu sii daran oo midabta koorku aan la kala qarsan oo midabta koorku caadi ka yahay oo qabyaaladu ay ka tahay buumi iyo adaab ugu sareeya dadka waa waqooyi war qabyaaladan iska daaya qabyaaladan idin rogtay iska daaya iska daaya qabyaaladan walaalayaal qabyaaladan foosh xun ka tanaasula qabyaaladan xunta ah oo adduunkii antaa ku nooshihiin aad aragteen sida loo nool yahay ka xishooda ilaahay baan ku dhaariyey ka xishooda qabyaaladan foosh xun dadka masaakiinta ah oo dhinac walba ka rafaaday oo dhinac walba laga rafaadiyey oo dhinac walba walaalayaal laga dhibay oo soomaali kareeday ammaan siiya reer waqooyi ammaan siiya ilaahay ka baqa iskuullada u diideena fura dowladda aad u diideenaya inay ka qayb galaan ummadda dowladda maxay tahay in dhahay laandheerayaashaan nahay war laandheerayaashow laandheerayaashow laanka allah idinka jaray ummadda soomaaliyeed oo ku nool waqooyi kulligood waa reer waqooyi ee u ogolaada basishinkooda u ogolaada xaqooda u ogolaada inay dadkooda ka mid yihiin u ogolaada in ay ummadda soomaaliyeed ay seem tahay oo qof kasta oo waqooyi ku nool oo hilkiis ku dhashay oo asagu ku dhashay in ay dadku seem yihiin u ogolaada u ogolaada ka qaada dadka cariiriga iyo xoogga iyo dhibaatada iyo maxayta gumaysiga iyo midabta koorka iyo wax afraad ka saac aad ku haysaan ka qaada ka qaada ka qaada walaalayaal ka qaada ummadda soomaaliyeed ee waqooyi ku noolow maanta sheekooyinkiina banaanka yaalaan horena weligeed waa loo maqlaayay dadkii oo laandheer ka dhahayay ayaaba midba midka kale iska kursi u sii koraya oo leeyahay anaa asaa ka sarreeya anaana ka gobsan maxaa moodaysaa marka gabooye oo masaakiina oo iskuulladii loo diiday oo meel walba loo maxay ta laga takooray oo tagsiga xaafadooda uu geli karin oo maxay ta biyaha xaafadooda aan lahayn oo meeshay imaadaanba cara allah ka baqa cara allah ka baqa ilaahay caradiisa ka baqa waxa biyo looga waaya hargeysa waa waxaa waxaa maxay ta dhibaato badan u socota waa waxaa waxaa dadkii dhan u kala daasanyihin waa waxaa waxaa axmaaru dhinac walba noogu soo fiday sida maxay ta soorti noogu soo fiday waa waxaa war ilaahay dadka dhahaayo gabooye waxaa ii dhaamo axmaaro gabooye dadkaygii soomaaliyeed dhiiggeedii iyo dhacaankeedii ilmaadeerada iyo walaalahay ayaa waxaa ii dhaamo axmaaro dadka dhahaayo axmaara ii dhaanto hadday axmaaro kuu dhaanto aday kuu dhaanto anaga nooma dhaanto axmaar annaga iyo dadkeena dadkeenaa nixigo dadkeena gabooyena dadkaba waa ka sarreeyaan waxa weeyaan dadkii ummadda soomaaliyeed oo dhan nabadda ay ku naaloonaayeen muddada dheer oo gumaystaha ku saareen dadkii ugu horreeyey ee ka shaqeeyey weeyaan dadkii ugu horreeyey oo ka shaqeeyey weeyaan marka takoorka lagu haayo iyo edabdarada lagu haayo ha laga saaro ha laga saaro walaalayaal intiinaa ku jirtaa gudbiya bukaan socodka iyo macaayiista meelba yaacaysa iyo dadka xanuunsan ee weligood biskoonaynin ee weligood biskoonaynin ee qabyaaladu dilootay ee qabyaaladu dilootay jacaylka axmaaraduna meel walba ka buuxdo u dira masajkayga u dira masajkayga wariya aan gabooye kaana sharaf badni kaana qiimo badni gabooye baan ahay waanad ka sharaf badnahay waanad ka qiimo badnahay soomaali dadka ugu qiimo badan ayaana nahay gabooyo
gabooye haddaanahay dadka soomaaligu qiimo badan baa nahay, dadka ugu sharafta badan baa nahay. Waa dhibaataan soo gaarto, waanala baabaasada, waa run, waanala gumaysta, waa run. Maxay tahayn waxaan nahay dad soomaaliyeed oo islaam ah oo buur soomaali oo 100% soomaali ah, laakiin wax badawiin ah oo caqli xun oo diin lahayn oo islaamnimadu ku yartahay oo dhaqanka diinta islaamka aan ku dhaqmin ayna heleen baa nahay. Taasaan caruurta iyada meel walba qalbiga laga jabinayo oo meel walba niyadda laga halaynayo oo meel walba maxay tahay la gumaysanayo oo meel walba la durkinayo oo meel walba la riixayo, waxaa riixaya waa dad soomaaliyeed. Caruurta iyaduna waa dhal soomaaliyeed, maaha afrikaan, maaha tanzaniyaan, maaha ugandais. Waxaan nahay dad soomaaliyeed 100% soomaali, idinkana qiimo badan, idinkana sharaf badan, idinkana qiimo badan, idinkana sharaf badan. Marka meel kastoo aad joogtaan, stop right there. Adduunku sidii hore maaha, hadda adduunyadu indhahay kala furatay. Adduunku sidii hore maaha, annaguna maanta dadka inaan ka sii sarrayna ma ogiye, ma ka hooseyno. Weligeedna dadka waan ka sarraynayno, wixii kabtiina iyo karintiina koba ay annaga ahayd. Haddana maantayto waxaan idin tusaynaa inaan adduunyada weli ka sii darnay sidii hore. Dalkana waxbaan ka leenahay sidaa u leedihiin baan u leenahay, Hargeysa sidaa u leedahay u leenahay, Burca sidaa u leedahay u leenahay, Boosaaso saa u leedahay u leenahay, Bari oo dhan saa u leedahay u leenahay, Banaadirna saa u leedahay u leenahay, maxay tahay Kismaayo saa u leedahay u leenahay, Wariyaa Buulaxaawo saa u leedahay u leenahay, Wariyaa stop right there. Gumaysiga ka daaya dadka, ka daaya wariyaa dadka aku haysaan gumaysiga, oo dadka afraata ka saaca riixaysaan joojiya, oo 0.5 iyo 5 tiinahayd ku jabto. Annaga dadkii Soomaaliya ugu qiimaha badnayd ba ahna, laakiin maana hadli jirin. Haddaan hadlaynaa dhulkaana la idinwada dhigaynaa ogaada. Darajada baas iyo laandheeraha ku faantaan kulli waan ka rifaynaa, runta idin sheegaya. Waxa aad tihiin inta annaga idin aamusnaynaa wax noqoteen. Waxa aad tihiin ma jirto, waxa aad tihiin ma jirto, waxa aad tihiin ma jirto. Reer laandheerow, laanka ka go'a, wax aad tihiin ma jirto. Dalkiinni baa cunteen, dadkiinni baa cunteen, diin kuma dhaqantaan, wax aad tihiin lama yaqaan. Adduunka waxaad tihiin ba laga garan waay. Joojiya gumaysiga dadka aad gumaysanaysaan, joojiya gumaysiga dadka aad ku haysaan. Ree waqooyi, stop right there, stop right there. Adeerkaan oo meesha haysto, jooji qabyaalada waalan oo karkaraysa oo sheeha wadata, jooji, jooji. Ninka haysto maamul goboleedka waqooyi, jooji qabyaalada, jooji, stop right there. Dadkeenna Soomaali ma ka fiicno, dadkeenna axmaara kama fiicno, dadkeenna Soomaaliyeed noocay rabanaadan wariyaa axmaar kama fiicna. Qabyaaladan laga dhigay qadada iyo quraacda iyo cashada oo biyaha karkaraya ah oo socota, hala joojiyo. Qabyaaladan sunaamiga ah ee waqooyi qaada ee sunaamiga ah, hala joojiyo. Qabyaaladan takoorista ah ee dadka la takoorayo ee habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed la kala gurayo, hala joojiyo. War kulligeen Soomaali baynu nahay, kulligeen Soomaali baynu nahay, Soomaali Ilaahay abuurta baynu nahay, dalkeennana Soomaali waay. Qof qof ka sarreeya, qof laanka mid ka dheerna ma jiro. Kulligeen hal dad oo Alla abuurtay, neefsado xaara oo qashin ah oo waxba ahayn oo Ilaahay agtiisa aan waxbaba ka ahayn, maciifa ayaana wax aan ahay ma jirto. Gumaysiga dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badan lagu haayo, hala joojiyo. Gumaysiga dadka heer gaaray suuqaqi lagu maxay tahay gumaystay oo ayna ka adeegan karin oo la leeyahay markuu laandheeraha adeegto, adeego ilmaada rayaal Ilaahay baan ku dhaariya, weligi taas kulama maqasheen. Markii laandheeraha adeegta adi adeego, markii aan iskuulka ma imaan kartid because adiga waxaa tahay gabooye oo adiga ilmahayga iyo ilmahaaga istaabanayo, maxay tahay aan haymaanin baraha caafimaadka iyo meelaha dhakhaatiirta because gabooye aad tahay, dadkooda ayagoo wada isbitaalka hortiisa taagan ayay naftu ka dhacdaa. Dadkooda ayagoo wada oo isbitaalka hor taagan oo loo diiday because waa gabooye ayay naftu ka dhacdaa. Iskuuladii iskuulka ay damcday Maryam Mursalna u dhisto maca magaci waa loo diiday, waxaa la yiri kama dhigi karta Hadraawi, iyaduna waxay istiri ummadda isu soo dhaweey Hadraawi dhe, xataa waa loo diiday Hadraawi in laga dhigo. Adduunyada dadka ugu daran ee adduunkan maanta jiro, haddii African American la soo gumaystay maanta run loo gumaystay, waxa weeyaan gabooyaha ku dhaqan waqooyi. Waxaa loo gumaystay tii African American ay soo mareen 19 kala guur 200 sano ka hor. Waxaa ka socotaa meel Soomaaliya ka mid ee, waxay ka socotaa waqooyi. Gabooye waa lagu gumaystay oo waa lagu silciyey, oo waa lagu silciyey, oo waa lagu silciyey, oo waa lagu silciyey, oo bini'aadanka ma aha. Waxay ka qiimo daran yihiin qashinka la tuuro oo guriga laga soo tuuro oo qashinka la geeyo. Barta gabooyuhu degan yihiin baa lagu tuuraa, barta gabooyuhu degan yihiin baa lagu tuuraa, barta gabooyuhu degan yihiin baa lagu tuuraa.
qashinka la tuuro waxaa lagu tuuraa barta gabooyuhu degan yihiin ma maqasheen iskuulladooda ma imaan karaan iskuulladooda ma imaan karaan ma maqasheen biyaha meesha biyala'aana ka jiro biyaha ma loo ogola ma maqasheen xaafadooda tagsiga ma geli karo gaarina ma geli karo banaankaa la dhigaa ka dambe inu weeyaan ma maqasheen meel ay lama salaamo oo waxaa laga baqayaa gacantayna uga ba'aan gacantayna uga ba'aan baa laga baqayaa soo gacantii baa laga ilaalinayaa war adduunka meel ay taa ka jirto ma ii sheegi kartaa ma ii sheegi kartaan adduunka meel ay taa ka jirto dhinacna gumaystaa dalkeenni ka soo baabi'inaya dhinacna ummad wareersan oo dadkoodii lagu diray dadkoodii lagu diray ayaa kana baabi'inaya dadkoodii lagu diray ayaa ka baabi'inaya dadkoodii lagu diray ayaa ka baabi'inaya kuwii oo maxay tahayen gabooyaha la haystaha u ahaaba anigaa damaaseejiya ii soo dirayaa dadka gabooyaha la haystaha u yihiin oo dadkii gabooyaha soomaali ugu qiimaha badnaa gumaystay ee dowlad u diiday ee maamulkii u diiday ee maxay tahay biyihii u diiday ee tagsigii u diiday ee iskuulladii u diiday ayaa aniga ila hadlaya ha ila hadlinina aniga naa gabooyaan ahay fartayda jabtayna ma gaartaa fartayda jabtayna ma gaartaa dadnimadiinii iyo wanaagiinii iyo maxay tahay horusocodkiinii iyo wixiinii iyo wixii laydka filayay waxay noqdeen maantana qabiil inaad caano camal celcelisaan caano camal koob iyo shaah isku celcelisaan oo qabyaalada oo afarnaata ka sac dadkii qabyaalada lagu ceyrsanayo oo weliba dadkii la takoorayo oo aroosyadooda imaan karin oo waxbayna samayn karin oo saas gabdhi yara biyada ha weego indhuhu baluug yihiin baluug indhuhu yihiin wallahi dhaar baa laygu maray baluug indhuhu yihiin oo la yir waa gabooyo ay xataa ka eriyada ay ka baqayaan ma aadaan bicaus wiilasha xunkaa soo dilay dhahaynaayaa gabooyahay bax haddana waxmaba qarayaanba ayaga gabooyahay noo imaanin naa gabooyahay gabooye a taabani waa gabooye a kadur waa gabooye adduunka meesha maanta ummad soomaaliyeed lagu gumaystay ee hadday jirto maanta cuquba ka socoto ee hadday jirto maanta cuqubadii ugu xumayd adduunyada ay ka jirto waa waqooyi anaa horta idin sheegaya soomaalida koonfur degan iyo soomaalida kaloo meelaha kala degan xataa allah ilaahay qaar baa ka baqa oo diidan xataa dadka walaalahooda in ilaa xataa lala gaaro meel kasta takoorka waa ka socdaa laakiin kan waxa weeyaan axmaarada iyo roon kuwaa ma arki karo imooti imooti axmaarada iyo roon gabooyo waxaan idinkula talinayaa imaqla gabooyo dhegihiina furta maanta dhegihiina furta maanta imaqla horena waa idinla hadlay degdeg waa inaa kulahaataan meel aa idinka leedihiin magaalo annagaa idinla dhisayna kulligeen annagaa istaagayna kulligeenaa dhisanayno kulligeen ayaa idin imaanayno waxaan idinka baryayaa ka haddaa rataa kaba soo taga waqooyi laakiin meel kastoo aad joogtaan oo aad tagtaan waa inaa lahaataan your own city your own city waa inaa lahaataan idinkana waa inaa isku duubnaataan idinkana waa inaa gacmaha isqabsataan idinkana waa inaa kor isu soo qaadaan boqoradii soomaaliyeed inaad tihiin waa inaa tustaan waa inaa tustaan ummadda soomaaliyeed inaad tihiin gobtii soomaali weyn waa inaa tustaan inaa ummadda soomaaliyeed aa u tihiin gobtii soomaali weyn waxaa tustaan inaa idinka tihiin kuwii wax walba oo lagu dagaalamo sameeyey waxaa tustaan kuwii nabadda weligood kasoo telinaya waxaa tustaan kuwii madaxweyne ku-xigeenkoodu uu ahaa 21 sano ee ciidamadii adduunka ugu xooga badnaa afrika lambar wan libaxyada afrika ninkii sameeyey inuu asaga ahaa waxaa tustaan in aad tihiin xalaal quudato markaa kaca idinku gacmaha isqabsada bliis gacmaha isqabsada gacmaha isqabsada oo istaaga doofaarkaba waxaa la ficil la-aan baa loo cadaabaa doofaarkaba ficil la-aan baa loo cadaabaa doofaar waxaa loo cadaabaa ficil la-aan kaca oo gacmaha isqabsada si aan qolo idinka idinka liidataa idin yasinin qolo aan waxba ahayn oo axmaarada kaada ka dhaqaysa idinka yeena idin yasin qolo maxay ahayta waddankoodii dhan ba warka haynin oo axmaaradii meel walba dhinac walba ka soo gashay oo dhinac kasta dalkoodii dhinacna yahuud ka haysata dhinacna maxay tahay axmaar ka haysata yeena idinka idin yasin dalkan dadka badbaadin doona oo boqortooyada ka noqon doona waa idinka kaca kaca oo waa idin baryayaa kaca kaca oo tusa inaadna waxba annaga naga duwanayn inaad seem nahay tusa in aynan ayaga aad ka qiimo badan tihiin oo ka diin badan tihiin oo ka xalaal quudataysan tihiin tusa waa idin baryayaa ka istaaga meesha oo ha kala daarsanaanina weliba barnaamij kalena waa soo samaynaya oo idinka keligiin idin quseeya because bini aadanka soomaali ka samaysan tahay waa dad dalkoodii ayagu gacantooda meel walba ku gubaayo oo tarar iyo gaas u haysta dadkaas qofkii alla bado oo u liita ma yaqaanaan qofkaanu waa kaa xishooday iyo ilaahay buu ka baqayaa iyo waa qof wanaagsan ma yaqaanaan qofkaas ayay dusha kaga xaaraan ma yaqaanaan qofkaanu wuxuu risbakti buu ku siiyey risbaktiga adla sii ma yaqaanaan qofkaanu waa qof qiimo lehe ka leexo
قفكي اسكعل يا كلية أي كل إحرام أنا إذن شيء قفكي اسكعل يا أي كل إحرام مركا وايدن بريا يا إذن كنا اسكو دوبنا دا أو داد كينو قعمها اسقر صدان أو سوكع أو قعمها اسكو دقا أو تسا الدنيا دا إن آتيين دادكي سومالي بقرتو يدو ديها سومالي وين قبتي سومالي وين باتين قبويو قبتي سومالي وين باتين كعا أو ديار قروبا انتا وحان كقبحيا برنامجكا آن كقه الله يو walaalahay gobtii Soomaaliyeen boqoradii Soomaaliyeed gabooyo ayaan taa kaga baxayaa aan ilaahayna waxaan ka barayaa subxaana wa taala xaq inuu tuso dadka waqooyi ku nool ee ay ku nigood dhahaan no way walaalahayna lama dhibayo no way walaalahayna kama yeelin in la xumeeyo I hope in aan taa wistaagteen aad diidan xumaanta lagu haayo dadka walaalihiina oo ehelkiina waxaan walaalayaa ka hadlaynaa biidmillaah insha Allah qaybta labaad waxaan ka hadli doonaa dalkeenii Soomaaliyeed halo qayb kale baa waxaan ka hadli doonaa dalkeenii Soomaaliya waxaan ka hadlaynaa Muqdisho iyo mafiyadii dib u socod oo dalkii Soomaaliyeed u diiday hurdo iyo harsiimo oo raba dalka Soomaaliyeed oo dhan in ay cadaawaha gacanta u galiyaan oo waxayba ka soo horjeedaan nabad iyo naruuro iyo dawlad iyo dal ay ka soo horjeedaan waxayba diidan yihiinba in la dhaho dal Soomaaliya la dhaho badii u soo noqday waxay ba diidan yihiin badalkii cashuurta inay bixiyaan waxay ba diidan yihiin ba in dawlad is haysato ciidada wadata timaado waxay ba diidan yihiin ba in madaxweyne daacada iyo prime minister daacada imaado waxay ba diidan yihiin oo ka soo horjeedaan ba wanaagii dhamaa oo umada Soomaaliyeed ayay ka soo horjeedaan wanaagii dhamaa ee umada Soomaaliyeed ayay ka soo horjeedaan walaalayaa Soomaaliye maanta waxaan idin sheegayaa dhigihiina furta waxaan aad ka codsanayaa dhamaantiin annaga midnimo qaran hadaan nahay waxaan u taaganahay dalkeenii dadkeenii ciidanii calankeenii qolo kasto oo uu yahay qof Soomaaliyeed oo laga gardaran yahay baan u taaganahay dalkeenii baan u taaganahay oo annaga gardaro u ogoleen waxaan ka soo horjeednaa qof kasto oo baabaaya balanbalka Soomaaliyeed ka talinaya waxaan ka soo horjeednaa cadaawada dalkeenii ku hirgisaaya oo dhinac walba gacmaha iska soo qabsaday waxaan idin ku cusanayaa dhamaantiin inta wanaaga jecel inta samaha jecel inta idin kamida ee ay ku jirto qiimo jacayl oo Soomaalinimo anagu waxaan taaganahay second SYL wax aan raadinayno oo aan rabno ma jirto aan ahayn dalkeeni iyo dadkeeni oo gabooyo ku jiro dadkeeni iyo dalkeeni oo gabooyo ku jiro oo aan lays maxay tahay in dhibaato loo geysanin qofna waxa aan raadinayna waxay tahay nabad iyo nolol waxa aan raadinayna oo aan u taaganahay waxay tahay in aan qof walaalkayena la takoorin dalkayagana shisheeyo qaada waxaan u taaganaynahay waxay tahay only oo kaliya full time shaqaan ka shaqeeya oo aan hadda ka imaado waxaan hadda kugu soo galnaa mar walba aan kugu soo galnaa markaan danihi hoose iska soo dhameyno iyo dantii gaarka ah ayaan dantii guudna rabnaa inaan u dagaalano danta aan u dagaalamayno qofkii aqli leh oo dhano waxa weeyaan waa dantii guud ee ummada Soomaaliyeed ayaan u dagaalamayna kii aqal xun oo qabyaalad ku qafilan tahay oo furi ka dhumayo waxaad noo fahantaa inaan nahay dad iska bilaa hadlayo meelaha iska hadlayo waxaan idin soo gudbinaynaa waa wax run ah waxaan idin sheegayaa midnimo qaran hadda ka hor waxa ku jirta YouTube kaano kitaab jaamaca maray waxa ku jirta dhalinyaro Soomaaliyeed oo kale oo kitaab jaamaca maray oo dhahayaan waxaan u taagan hadalkeena inta aan noolnahay inaan u halgano halgankaygu wuxuu yahay inaan dalkaygii dadkaygii baraarujino qabyaaladda inaan ka baraarujino takoorka inaan ka baraarujino nabadana inaan u sheegno dalkeen cadaawaha inaan ka cilino oo aan tusno dalkeen inuu cadaawo ee maxay ta soo waxaynayo anagu walaalayaal qof kasto naga mida wadankan joogna waxaan ku baranay qof kasto naga mida wiilka program manager keenna waa wiil aqoon yahay kuwo nala shaqeeyo dhan waa kulli wada aqoon yahayno waxaan nahay dad shaqeysta oo dantoodii iyo noloshoodii u cararaya laakiin door biiday danta guud inay wax ka qabtaan waxaan ka qabanaynaa waa advising dalkeenii baan advice gareynaynaa waxaan ka qabanaynaa waxay tahay oo kaliya inaan baraarujino ummada mugdiga dheer ku jirtay qabyaalada waxaan ka hadlaynaa waxay tahay inaan cadaawaha hal il u yeelano hal il oo kaliya inaan u yeelano cadaawaha hal il oo kaliya inaan u yeelano anagu lacag raadin mayno anagu maxay tahay inaan noqono NGO raadin mayno anagu inaan noqono maxay tahay organization raadin mayno anagu this page aduu ku furan yahay anuu ii furan yahay kulligeen buu noo furan yahay wax alla wixii aad rabtid dalkaaga inaad u gudbiso ayaad ka gudbinaysaa macnaha bejkan wuxuu yahay halkaas uu fadhiyaa qofkii rabaa oo ay ka go'an tahay inuu SYL camal u fakaro ayuu sugayaa seeba SYL ku yimaadeen waxay ku yimaadeen
قفنا العك ما يربين قفنا محيته وحكة لك ما يربين قفنا قبيل كما يربين قفنا مقع كما يربين وحي ربين وكلية إنا يهلان دل ليرها دا صوماليا أننا وحا متاقنا إنا نهلنا دل ليرها دا صوماليا وحا أنرادين إنا وحا ويان وحا إنا نهلنا دل ليرها دا صوماليا دل كين يدد كيدي يقرح دبنا أو قيمها بنا أو شرف دبنا أو درس وناقلها أو محيته الدنيا داوين شلتي أولي بحيدة اللو يقان إنا هلنا بارنا كل أنا ومضى الصومالي القبيل كستوائك كومنتها وانجعلناه هل قبيل وأنا وأنك سورجنا أما هل قبيل وأنا وأن جونو فيرين مجدو أنا قاعد الله الله يوم إن هاي مانتو مانتو وقوي كقيلنا يا وقوي وادتك وانجعلها دتك وادتك يدي وعرش يدي وأنا عبد الله هو يدور بانها إن جبوي وادتك يدي وأهلك يدي وفاميلك يدي وأنا جبوي أحد الدين شيء أنا جبوي محمد سعدي أنا جبوي متين كل يوم تمشي كتير من ما قرأت كتير أنا جبوي هرت سامي وقتين كل يوم من ما قرأت أنا جبوي أنا وآل جبوي ساولا سعدا جبوي وادت كاني وفاهم كاني ديار بانون هاي يعني تاجنها دون كتسارم هاي متكلنا ويدين شيء ولا ليه واحدة ما تيدين شيء ليه وحنا نكون عصنا يا بقولي أفرتك لينا صدي حتى أفرتك حتى طبعا كم إذا بكا سعدا هاي وين تيدي لنا كلا بليز قد بيا فيديو جيجي وادن كاني أي دت كارس كو هايستان أو أي دولة دت كارس كو صادري مت بعدين شيء ليه دت كدولة كسور جيرة أو دولة ديدن قال قفلان بالو قاده او ولا قفلان ميلو سعدان ما يقانان حافظ ديرته او حمقدشه كتالا لغيا ددك مقدشه هيستا ما يمقليسان كوفيت غاب واي كوفيت غاب دومركي جوغي مقدشه سداسه اوينيان كلغود وا اوينيان waxay ogyihiin runta meesha ka socota ragii soomaaliyeed waa maqanaha jooga maqanaha joogana he waa maqanaha jooga waa maqanaha jooga ragii soomaaliyeed dalkeenii waa la wata waa la si wata waxa wata qoloyinkii hore ba intay meel cila u dageen meel wadan dad lahaayeen intay u dageen oo xafad yar uga dageen hadhowna dadkiina qaarna laayay qaarna wadanka ka dhoofiyay oo lacag siiyay oo yiri wadanka ka dhoof qaarna intay xoogaa lacag siiyeen neheen walaalaha qoorta ka jar oo xisbi sameeyso oo kasoo horjeeso dadkii ayaa xafadan ino dagan hadda idin sheegaya sirtaas qof walba oo ogow dadkii ayaa xafadan ino dagan dawladdana waxay dhahayeen maba rabna inay sii socotaba because waxa weeyaan daacad bay tahay dal bay rabtaa inay dhisto anagana dal ma maqli karno sidaasay dhahayeen dal ma maqli karnay dhahayeen dal ma maqli karnay dhahayeen soo soomaaliyeey dalkiina uu istaaga dalkiina uu istaaga sida aniga dareemayo maxamed dhaqan dareemayo walaalkay boos dareemayo dhamaanteen aan dareemayno midna maqarna daanahay dareema u halgama dalkiini u istaaga dalkiini koofiyad yar ayaa dhulka inoo fadhida kulligood waxay go'aansadeen dhulkan batroolkiisa iyo barwaaqadiisa la dhihi jiray boqolkiiba boqol buu muslim ahaa inaan dib dambe loo maqal waxa dawladda rabay inay ridaan waxa prime minister iyo madaxweynaha rabay inay ridaan waa nimankii gawaarida qafila lagu qaaday waa nimankii gawaarida qafila lagu qaaday ee la yiri dalka waa inaan anaga lahaana idinka maaha dawladdana waxaa lagu haystaa waxaa la yiri dawladdani aad bay daacad u tahay aad bay u honest tahay aad bay rabtaa soomaalnimadiina u soo celiso taasina ma mari kartaa anaga taasina ma rabno waxaan rabnaa la sameeyo gawaari qafilan baa lagu qaadaa xataa meel loo wado ma yaqaan laakiin waxa la soo siiyaa jawaano lacag ah exactly waa sidii lagu sameeyay walaalaheen waa sidii lagu sameeyay dalkii la dhigi jiray waad garanaysaa waa sidii lagu sameeyay dadka waxaana loogu sameeyay si dalka looga qaato innagana exactly sidii ayaan ku jirnaa gabdhaha iyo dumarka iyo dadka jooga muqdisho kor baa loo ooyaa ummada hoos bay ooyda kor bay ooynayaan runtaana idin sheegay dalkeen waa la haystaa soo ninkii ku meereysan lahaa oo baarlamaanka fadhiyo oo lacag qaatay oo jawaan qaatay oo dalkii soomaaliya adiga ayaa gaday ogow naagaha caqliga xun oo jooga maxay tahay baarlamaanka ku jiro oo farmaajacaynayo oo maskaxdoodii caqligoodii yaraaba intaasiyay inay marba maxay tahay madaxweyne caayaan ama gobol haysta oo halka haysto dalka soomaaliya adiga ayaa meel fundigay taa ogow kuwa in baarlamaanka u shiray afarta xabo oo gubatay oo wareersan oo mafiyad ah oo u shiraya maxay tahay dowladda oo leh aan kuma marsiyoono aan odayga kuma marsiyoono odayga 20 sano dalka soomaaliya 20 sano iyo 27 sano usoo telinay aan kuma marsiyoono kuwa dhahayo waa kuwa walaalayaal u istaagay in ay dowladda ridaan waa kuwa gaariga qafilan lagu qaaday ee xoogaaga la soo siiyey ee koofiyad yarta u adeegaya ummada soomaaliyeed ay kaca oo toosa oo indhaha furta dalkiini waa for sale dalkiini not only for sale inuu yahay dalkiina idinka online ka gadan ayaa toos loo qaadanaya dalkiina idinka oo online ka gadan oo aan doolarra idin siinin oo aan waxba laydin siinin ilaan waxba ma tiidiine ayaa toos loo qaadanaya
dawladda aad ku kacsan tihiin oo habeen iyo maalin raacsan rinna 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 oo afarta nin oo ku shaqaysta suuqa madow ay rabaan inaan canshuur laga qaadin, iyo afarta nin oo ku shaqaysta maxay ta akoono bangiyada ay rabaan inaan lacag laga qaadin, ee ay rabaan dawladda inay ka takhalusaan because xaraantii la daldalanaya ma taalo, because dalkii waxaa usoo dilaacay dowlad, because dalkii maxay ta waxaa rabaa canshuur in la qaado, because ummaddii soomaaliyeed oo daashay ayaa rabta inay dib isugu soo noqoto, because horumarka soo socda ayay ummaddii oo dhan ka arkeen. Lama doonayo koofiyad nar yarna waa ku jirtaa meesha, soo indhaha intaa furataan oo caqliga ka shaqaysiisaan ummad yahay soomaaliyeed. Hurdada ka kaca, hurdada ka kaca walaalayaal, toosa oo hurdada ka kaca. Dalkeeni waa wuxuu ku jiraa meeshii ugu dambeysay ayuu marayaa, waxaana marinaya soomaali caqliga ilaahay ka qaaday oo aad u xun oo aad u fog oo aad u fog oo lacag waxaan ahayn. Iimaankiibaa soomaali meeluu joogeenba wuxuu ka aaday lacag iyo burbur iyo baaba inay wax ka helaan. Dalkoodii iyo qiimahoodii iyo soomaalinimadoodii iyo ummadnimadoodii ayay maxaytay ka durugsan yihiin, aad bay uga durugsan yihiin. Marka walaalayaal soomaaliyeed, hurdada ka kaca, dalkeenni in la safegareeyo u baahan yahay, dowladdeenna in la safegareeyo u baahan tahay, ciidanka dalka Soomaaliya, ciidankan ku dhaartow, dadkii aan maanta ummadda soomaaliyeed dib u soo celin lahaayo, qabiil bannaanku idinka yahay, qabiil bannaanku idinka yahay, qaran baad u taagantihiin, dalkiinni baa u taagantihiin, dowladdiinni baa u taagantihiin, ummatu soomaal ayaad u taagantihiin, ummatu soomaal ayaad u taagantihiin. Waxaad ogaataan annagoo idinku dirsana oo araggiinnu markaan ad aragno ilaahay waa noo jeeday, aanan ku dirsano oo annaga haddaan nahay midnimo qaranna habeen iyo maalin idinka idin taagannahay, waxaan idinku codsanaynaa, waxaan idinku codsanaynaa in aad maanta walaashay ee xaawo duco ilaahay khayr ballaaran ha siiyo tiim membarkeenna ayaa maanta meel walba kala hadashay ciidanka, aniguna kama daba tegayo. Laakiin waxaan idin leenahay baawarka idinka waay, dalka badbaadinsa idinka waay, xoogii dalka idinka waay, qarannimadii gacantiinna ku jirtaa, qabyaalada inaad meel dheer geysaan idinkay gacantiinna ku jirtaa, cadowga na gaadaaya ee koofiidaha yaryar soo qaatay ee xoogaaga lacagtaa dadkeennu ku kala dhammaynaya ee dadkeenni beerarkoodii oo ceerina qaadanaya, gacantiinna ayay ku jirtaa inaad ka badbaadisaan oo dalkeenna aad ka badbaadisaan. Waxaan idinku codsanaynaa inaad dalkiinna u istaagtaan walaalayaal, waxaan idinku codsanaynaa inaad dalkiinna u istaagtaan. Annagana inta aan ka dhimanayno garabkiinna ayaana, ciidankeenna xoogga dalka soomaaliyeedu inta aan ka dhimanayno garabkiinna nahay. Laakiin gobonnimo, gobonnimo waa inaad la soo istaagtaan, gobonnimo dalkiinna waa inaad ku hanataan, mar labaad waa inay dhashaan ciidamadii xoogga dalka adduunka soomaaliyeed ee la yaqaanay waa inay dhashaan. Annaguna every minute aan leenahay waa inaan ku maintain garaynaa oo xoogga ku saarnaa inaan dowladdeenna ciidamadeenna soo celinno, ciidamadeenna waa inaan soo celinnaa si ay nooga qabtaan midka hoogay oo ba'ay oo gaariga qafilan lagu qaadaayo oo dalkiisii oo dhan raba inuu shilinka siisto. Shilinka keen oo sharafta dhiib u dhiijira walaalkay boos, ilaahay khayr ha siiye. Shilinka keen oo sharafta dhiib, shilinka keen oo sharaf, shilinka ho oo sharafta keen. Nadiifa walaalayaal, walaashay Nadiifa Qaran ayaa igala qayb qaadan doonta barnaamijka. Insha allah bilmillaahi kariim, waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed ay shilinka keen oo sharafta hoo ma yeelayno, ma yeelayno. Shilinka keen oo sharafta hoo ma yeelayno, waa inaan istaagnaa, waa inaan istaagnaa. Sharafta keen bay ahayd ashwal, sharafta keen oo shilinka hoo, sharaftii dhan baa lagaa qaatay, shilinna waa lagu siiyey walaalkay, saas u dhahay. Waa maahmaaha uu sameeyey walaalkay team member, madax sare ciidanka qaranka, sida askariga midnimo qaran. Haddaad aragteen walaalkay boos ayaa sameeyey maamahada, wuxuu yidhi sharafta keen shilinka hoo. Waa sida exactly lagu sameeyay nimanka qafilan oo maxay ta gawaarida qafilan lagu qaadayo. Walaashay waxaan ku soo dhaweynayaa Nadiifa Qaran oo gabar wadeeniyada oo aad iyo aad iyo aad iyo aad soomaalinimada u jecel, aad iyo aad rabtana codkeeda maanta inay kaiga uga qayb qaadato nagistaabkana. Insha allah life ayay uga qayb qaadan doontaa walaal. Maxay tahay aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaanan ka hadlayaa oo hadda aan ku jiraa ma cabaar hore waxaan ka soo hadlay walaalaheen gabooyo gabta soomaali weyn. Haddana waxaan ka hadlayaa barnaamijka ka socdo maafiyada Muqdisho, dowladdii inay dhaqdhaqaaqdo u diiday ayaan ka hadlayaa. Nadiifa ku soo dhawow, codkaagana kor u qaad. Assalaamu calaykum. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco. Asalaamu calaykum. Malay maqlaa? Si fiican, si fiican baa. Walaalayaal ma maqashaa? Malay maqlaa walaalayaal? Ha, anigu waa ku maqlaayaa. Marka ku soco baa. Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda muslimka ah
السلام عليكم مركه ورا وقت وحن سلام يا امه المسلمه ميل كتي جوغان او وحن ليهي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مركه hore waxaan rabaa laba arimood inaan ka hadlo mid waxa waaye malay maqlaa si fiican ku soco mid hore waxa waaye horta dadkan walaalaheena ee diban ee gumaysanayo waaye midna wadankay waaye mid waxaan ka leeyahay dadkan walaalaha ah ee dadka ay la degan yihiin ee la deer yihiin ee la islaan yihiin ee la walaalo yihiin ee isu eg yihiin ee meel kasta hadii la joogo aan la kala saari karin horta in laga daayo cusubiyeenka in ilaahay loo noqdo in kitaabka la rumeeyo waa in la ogaado maalinta qiyaama in la dhimanayo in la ogaado qof kasta inay marcab raacay in la ogaado inaad reer hebel baa tahay iyo magacabuu lahaa ma jirto mid walba naxayshka lala baa la saari qabdii waana kaligiis la keen horta waa intaa la ogaado waa in ilaahay laga cabsado waa in ummaddan dhibka laga daayo ummaddan dhibka waa in laga daayo annaga waxaan leenahay haddaan midnimo qarannahay garabkiinaan taaganahay waxaana ku raacsanahay sidii walaashay jamiilo sheegta horta dadkan waa inay ismuujiyaan qofkan haddaadan ismuujin cid ka leexanaysa male ama haddaad leexato idan leexo adandhi waa lagugu tumanaya annaga waxaan leenahay ismuujiya garabkiinaan taaganahay meel samaysta waxaan ku raacsanahay jamiilo waa inaad meel kusoo ad joogtaan soo tagtaan annagana garabkiinaan joognaa waxaan leeyahay ummadda islaameed ee ilaahay ka baqa oo ilaahay u noqdo oo toobada u noqdo oo waxa dhibku inooga bixilayaa waxa dowladda inoogu hagaagi dhacday wixii aan meel u fadhiisan la'nahay waxa darada aan gelayn war innagibaa cunayna innagibaa isdilayna innagibaa isxaqirayna seen marka ay ku dhacaysaa inaan meel gaarno oo aynu fara u socono ma dhacay middaas saasaan uga baxaya walaashay baa ka hadashay wax badan ma rabo inaan ka iraado intaasaan uga baxaya midda labaad walaalayaal dowladda annagu horta hadaan nahay midnimo qaran annagu horta ma nihin qolo maxay ahaysay gaara uma shaqayno qolo gaarana ma rabno inaan ku shaqayno waxaan nahay annaga s y l baan u taaganahay xoogayadaan diyaar lanahay codkayadaan diyaar lanahay qolahayadaan diyaar lanahay waqtigayadaan diyaar lanahay mid waa middaa midda labaad dadka annaga waxaan rabnaa war waardaan hooyooyin baan nahay ciyaal baan haysanaa waan rafaadsannahay war nimanka iyo madaxda aan waddanka u dhiibanayo ilaahay ka baqa oo ummaddiina u tura oo naga daaya dibka iyo dibudhaca iyo gadaal u socodka naga daaya walaalayaalow dib u socodka naga daaya waxaan sugaynna maanta inaan hore u socono waxaan sugaynna maantay maalin walba oo meeshaas waxtun aan ka maqlo qalbigay wuu dhacaa hoos wuu dhacaa sidii anigoo curankay wuu dhisaan umalaya war walaalayaalow ilaahay ka baqa maxaan la nahaya waxaan la nahaya waxa weye maantay aniga haddii sii rabi ii timaado ilmahayga meel uma hayo ilmahayga meel uma hayo soo dalkan aan uga tegaya waddan ma yaqaanaan maxay haysay meelay ku noqdaan ma yaqaanaan dad ma yaqaanaan waxa weye meeshay joogaana waad ogtiin ummaddeen dhalinyaradeen waa ogtiin waxa ku dhacay dhalinyaradeen waa ogtiin dhibkan ahayd war dad yahow annaga dagaal ma rabno annaga colaad ma rabno waxaan rabnaa oo keliya inaad dowladda la shaqayno inaad hore u socotaan inaad xilkaya kasoo baxdaan wax kastoo daliilana aad sheegtaan laakiin dhibka iyo majaqabadka iyo yay soconisaan nalaka daayo yay soconisaan nalaka daayo bicaus wax kasta oo yimaada haddii lugta la qabto meel kasta haddii laysu fadhiiso war waxba soomaali waxay ku maamaan far telefoon ma dhaqdo war far telefoon ma dhaqdo walaalayaalow dadkiinaan baarlimaanka ku jira hadda aniga dhibka igu daran waa maalmaha ka horti waa oo igu qasbay inaan maantay soo galo waxa weeye meesha dumarkii aan rajayna anigu hadda ka hordoon waxaan dhahay war dumaro nimanka wax duminaya naad baa hoos jiifta naad baa guriga u xaaqda naad baa karka u dhaqda naad baa cunnada u karisa naad buu habeenkii la seexdaa war idinkaa ka cadanee ku dhul habeenkii sarit marku kula joogo bedel oo isagoo wadaniya ka soo saar hadda ka hor baan dhahay oo meel ku soo qoray war walaalayaalow dumarkii aan saa ka filaayay inay balkii qalloocnaana soo bedelaan yaa maanta waxay keeneen inay ku qaraartaan oo ku shaqaystaan inay madaxweyneyaasha caayaan because waxaa la yidhi hashi maxaa la dhahay ducadii badantaa meel bay macluul ugu baksidaa maamaala ahayd qofku waxa weeye hadduu barto inuu wadan dumiyo ama hadduu barto qof inuu caayo weligiis meeshuun baa u muuqanay war dumarow innagu ma nihin kuwa la adeegsanayo innagu waxaan nahay kuwa dhibku ku dhacay waxaan nahay kuwa casayda qaaday waxaan nahay kuwa ilmaha la jactirsan waxaan nahay kuwa stresku ku dhacay waxaan nahay kuwa waalan war waa inaad kaa ogaan war naa kastoy waa inaad ogaato dhibku inuu adigu kugu dhacay war wiilkaaga waaye kan la qarxinaa war wiilkaaga
way kan arkayo qaxaysana war ninkaagu way kan xaraanta inuu soo qaato ilmaha iyo guriga jikeena war waxa dhan maadta way qaban kartaa iyadana waayo aniga waxaan aaminsanahay 1999 meesha adduunku ka deglay ee dad ragga ay umbabeen ee isu ilaaween ay sawaka u caayaan ee nolosha uga dhaceen inay naaga haysa because iyagii hor booday naag kastii waxay leedahay odagan maalintu tobanku keeno burasi baa u qaado oo gaari cado oo xaaraan u keeno wallaahi billahi aniga naagta waa ka sarreeya maxay ka galay berriya inta ciyaar haysatana duurka gelaya maxay faa'iida marka wardadii oo ilaahay ka baqa ilaahay ka cabsada nagadaaya ma rabno dowlad dabada lahay ma rabno dad la sumiyo ma rabno umar la isku diro ma rabno nimanka baarlamaanka ah ee dahaya u baan adeegsanayna ee balaayan qarxinaynana waxaan leeyahay walaalayaalow intaas inaas inaas waa soo daalay dagaal intaas waa noogu filan dib intaas waa noogu filan walaalayaal waa in baryaynaa dhibka naga daaya dowladdaas doorashada wixii lagu kala helaya lagu kala helo naga daaya dhibka ilaahay ka baqo dhibka naga daaya naagayow idinkuna meel kalista oo nimankiina awal baqaatiyaan ka joognay idinkiina oo dhibka idinku dhacayana ha hore qordinine bal gadaal isugu noqda war ummaddan maxaa la siiyey war anugu abuureysanay soomaalida waxa la siiya ma garan lahayd marka walaalayaal waa in salaamaya intaasa maanta kusoo gabagabayna aad iyo aad baa inay salaamaya waxa weeye ummaddeena ilaahay ha isu soo siwo qalbigaana gubanaya qalbigeena allah qaboojiyo wallaahi qalbigaana gubanaya qalbiga allah noo qaboojiyo aamiin dowladda iyadana allah noo adkeeyo intaas baan leeyahay aamiin thank you nadiifa aad baan kugu salaamayaa baay thank you so much qara allah kusiiyo waan walaashay nadiifo waaye walaashay nadiifo waaye ilaahay khayr ha siiyo nadiifo qaran waa gabar wadaniyad ah oo aad iyo aad iyo aad iyo aad soomaalnimada ugu dheertahay oo wax walba